dada oo nooga haray ma jiraan asagaa intii ugu dambeysay 24 mara iyo 3 mara iyo 10 ugu dambeeyay asagaa ka soo qaaday dhibaato kasta ka soo maray qof Soomaaliya ma geli karo waana u hambalyeynaa waa u mahad celinaynaa in badan buu ninkaas hawsheeda ku jiray ilaa iyo 8 bilood ah buu ku soo noqnoqonayay marka aad baan ugu hambalyeynaa cid hadda naga hadhay oo meesha jidana ma jidho waxa aan ku xirnayn meel karantiila ah oo macnaha dadka lagu cadibo haddii alla ku rooyahay halkii qofba waxaa lagu xiraa meel keligii uu yahay muddo macnaha bil ah ama 2 bilood buu ku jiraa halkaas cunnada la siyaana wax macnaha wax way maqaanaysaa bilaaadna cuni kara ma aha asagana waa la dilaa oo noocaas loo galaa waxaan dadka Soomaaliyeed waxaan dawladda u sheegayaa kuwa kale oo badan oo maqan baa jira gacan cadow ku jira ayagana in saas loogu dadaalo annaguna waa garanaynaa ninkii wax noo qabtay iyo kaan wax noo qaban waa kala garanaynaa way jirtaa in badan hadda sidaad u jeedeen oo ayagu walaalahooda Cumaan ku xiran ay uga damqanayeen in dadkoodii iyo ehelkoodii ay dawladda bareeshar gareeyeen laakiin waxaan rabaa inaan halkaan u sheego isxilqaankan wuxuu ahaa ilaahay ka sokoowa mid aniga iga yimid macaariiftii aan ku lahaa saaxiibbadayda Eeraan iyo nin jooga Ciraaq oo aan Ingiriiska isla joognay raggaas ayaa dhowr jeer waxaan u malaynayaa waa 8 jeer ayaan meesha ayaan tagay 8 jeerba ayaga ayaa ii fududaynayay